هي ده وحل سارين دب وجزء الدستور كي ودي عشان دخن كيا مقالة برا وكل شيء كل اللي قلت عشان يبقى كبدل كسو جديد تعطب كشانات إلا سجلات الدستور كا كل كان أسوق بدجرة أسوق قبنا قابين وزارة عدالة دي أرماع الدستور كحكومة دفتر على كسوماليا جودي ما ده حبنا ندب وجزء يهر جلنت الدستور كا يجودي على صعد كدستور كوزارة الدستور كفرق البيت هي ما أسوق بدجرة مقالة برا وقبتي كل كلا تشي ودي عشان دخن كي يبقى كبدل كسو جديد تعطب كشانات إلا سجلات الدستور كا مسؤولين كسوتي جودي ماذا حبنا يدب إجستا يهرجلين تدستورك يجودي على سعد كدستورك إلا بدأ أقل إيه برلمانك أو كلن ككحد لا أي عضي عشان دخن كبرة وكل يرجلي إن تلدو إذا يكون بيريان دستورك مدن يا الروحة مانتها فرحد وين نوعه إن مدن تي هبرة و أنسو جرسي نو دستورك وهرت يضع فريان وحفلة يا ومرك يجوه رئيسي مدل دستور لجها الله يو ay intan oo mudantii reebara waa ay isugu yimaadaan farxad weyn ayay noo tahay waxaan filayaa inaan ku kaabi doontaan aragtidiina een fikirkiina iyo wixii aan su'aal qabtaan aan noo soo gudbisaan arintan ayada maanta aan isugu imaanay waa arin aad iyo aad muhiim u ah maxay leey dastuurka waa dastuur ninkasta oo Soomaali ah meel kasta joogo ama wadan gudhiisa ku noolaado ama wadanka dibadiisa ku noolaado wa dokumenti ama qoraal ama maxuu ahaay waxa aad u wanaagsan waa muhiim waa waay marka waxa la idin soo jeediyay su'aalo badan ayaa la idin soo jeediyay waxa loo baahan yahay inaad ka baaran degtaan su'aalahaas aad ka jawaabtaan caasimadda Baraawe ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan filayaa waa markii uu horeeyay oo la keenay dastuur arimo looga hadlaya dastuurka hadda su'aalo baa la keenay laakiin iyaga oo darafti ah ama muxuu ahaa qoraalkii shanta cutubana waa la keeni doonaa duulara buuggan waa dastuurkii waxaa la ansixiyay 1 August 2012 waqtiga ilaa hadda wuxuu ahaa kumeel gaar dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay garowsatay in la dhameystiro dastuurka sidoo kale hagaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Abshir Cabdinuur Deero oo ka hadlay kulanka la tashay odayaasha Baraawe ayaa sheegay in ay ku daraan fikradooda iyo taladooda sidoo kale sidii soo taan ee gudiga briyaanka dhan iyo rooga ee barnaamijka badan magaalada Koonfur ay oo ka saabsan arrimaha dastuurka hore imi lahaa kulmay qaybaha oo shudun bulshadu koobanta hadii hada lahaytay haweenka dhalinyarada ee hore ilaa kulmi geekana meeba janus la siiyay ama sidoo kulmahay oo odayaasha dhaqanka degmada Baraawe bulsho kasta gaar ahaan kulmay nooc kasta oo bulshada koobanta muhiimad gaar ah la siiyay soo maray janus in ka helaan hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamada la tashay wax ka bedelka soo jeedinta cutubka shanaad ilaa sagaalad ee dastuurka waxay hore ugu soo qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ka mid ah Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed دراسة المقادير سالة شبل تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أو حواري سويا هي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو كهذا البلاجة